kursiga tirsigiisu yahay hob 56 ee baarlamaanka 12aad ayaa galay waji cusub waxana uu u muuqdaa inuu ka mid noqday kuraasta sida adag loogu loolami doono waxana deegan doorashadiisu tahay deegaanka yeed ee dhaca Koonfur Galbeed Maxamed Aadan Xarbi oo saameen mugla ku dhaxleh beesha uu ka dhaxeeyo kursigaasi ayaa maanta isu soo taagay hanashadiisa munaasabad uu ku shaacinayay inuu u taagan yahay hob 56 ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho waxana ka soo qayb galay wax garad siyaasiyiin aqoonyahanno dhalinyaro iyo haween kuwaasi oo taageero buuxda u muujiyay musharax xildhibaan Maxamed Aadan Xarbi waxayna qireen inuu yahay qof wax qabad badan een halkaas ninkaan aabihiis oo dhalinyaro oo yar baa loo soo diray yaan xasuustaa magacaydii baan xasuustaa waan yaraa markaas asaga een markaas siyaasadda bilowku ma aha een waxaad garanaysaa markii inuu hami ku jiray tabasho weyn oo leeyahay hadda weyn oo leeyahay laakiin inuu hami ku jiray uu fil u leeyahay aabihiis haduu awooday asagana haduu awooday markuu waa raadi xaq Ilaahay ka socdo in lagu xeydi doonaan rajaynaya runtii maxamed in muda ayaan isdaqaanaa waxaan ku aqaanaa inuu yahay nin dhalinyaro aqoonyahana firfircoon khibrad badan u leh nidaamka dawliga iyo nidaamka caalamiga ah in badan ka soo shaqeeyay hay'adaha UN-ka laamahooda kala duwan wax badan consultant ahaa waxaan markaa rajaynayaa haddii aad codkiina siisaan inuu mataqaanaa wax badan noo qaban doono Alhamdulillah maanta waxaan taaganahay in meeshii laga anbaqaadi lahaa wax laga saxilaa inaan taaganahay beelahaas kale in hadii aleedmo wixii hawla ay leeyeen in ayadana isugu tagno oo inteeda kale maadaama ay codkan guud laga yaabo in si wax laga yiraahdo in codkeena ku siino inta gudaha soo gasho safiir maxaa u diiday maxaa diiday qunsuliyad inay qaadaan agaasimiyal maxaa u diiday meegin kirin taa iyada xandaabkaas iyada runtii ninki jecel in kan jecelanba codkayga anuu fariye oo liiqan waxaan maleynayaa in nirig meesha uu fadhiyo maanta taariikhda aan meesha ka hadlayno 20 sano ka hor in ahayd codki iyo dadnimada ayaan ku socdaa waxaan rajaynayaa insha Allahu ta'ala maanta dad aan kaga tagi karno oo dhalinyaro ah oo wanaaga oo taariikh soo wada baa ifafaalooda soo socda waxaan rajaynayaa gabdhaha iyo wiilalba in rajadaasi noqoto mid garabka lagu noqdo waxa weeye Xarbi waa nin dhalinyaro ah aqoonyahana asluub leh diin iyo dunuubiba yaqaana wax ruuxaha oo weligii wax ka sheegtay oo bini aadana anuma maqal dad asaga ku gafay waan maqlay oo uu samray asagu wax qabad badan oo asagu uu sameeyayna oo jubada dhexe uu ka sameeyay oo meesha hadda nimanka ay ka sheekeynayaan jubada hoose ay uu ka sameeyay anuu waan ogahay beeraha hadda jubada dhexe ninkii matoorada geysayn hayay ee beeraha maal gelin hayay asagu ahaa ee hay'adda waday asagii yar kale ahaayeen laakiin asagu hormuud buu ahaa markaan ka gudbay inta ammaaniga ma aha waxa weeye adoon baan ahay cimrina waa ahay waxaanan cadayn oo markhaati lahayn inaan ku hadlano ma rabo marka maxamed sheekh aadan xarbi waxaan leeyahay ilaahay baa doortay insha allah idinkana nala doorta musharax xiliban maxamed aadan xarbi ayaa dhankiisa muujiyay kalsoonida uu ku qabo inuu wax badan ka bedeli karo xaaladaha deegaanada beel ahaan uu ka soo jeedo haqiiqatan aniga horta xilkan uma soo raasin inaan macnaa xoolo ku raasado ama aan macnaa ku macaasho waan dareemi karaa culayska iyo dhibaatooyinka qofka xilkan hayo ama maantaba hayo ama qaban doono uu maraayo ama uu ku jiro qof macnaa hadda keligiis wax qaban karana ma lahan sida saaxiibkay maxamed jeel uu sheegay annaga bulshooyin dhibaatada hadda deegaanka ka jirto kuwa lamid ah ama ka sii liito waan ka soo shaqeynay waxay u baahan tahay horta in la wada shaqeeyo ujeedada ugu horreysa horta aan rabo inaan u galo kursigan waxaa waaye horta inaan habdhaqankii siyaasadeed iyo wixii aan ka aaminsaneyn xildhibaan wuxuu yahay inaan wax ka bedelo gaar ahaan degmada ayada iyo beesha kuumada gaar ahaan beesha kursigan iska leh iyo guud ahaan Soomaaliya macnaha xildhibaanka waxaa dhaqanoo ee qofka xildhibaan markuu noqdo inuu baasha iska qaato annagana iska aamina ninkii inuu la tegay dadkii uu isku soo laaban
xildhibaanka horta codkiinu ku shaqeeyaa hadduu golaha shacabka oo sharci dejinta uu joogo iyo haddii uu meel kale joogabo. Marka aniga fikirkaas inaan wax ka bedelno haduu ilaahay noo soo qiro. Doorashada sanadkan ayaa ah mid aad u adag oo si weyn loogu loolami doono, waxaana soconaya abaabulada siyaasiyiintu ugu jiraan hanashada kuraasta deegaan doorashadooda. Zakariya Ahmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.